wararka hor dhaca ee durbaba ka soo baxaya dagaal xoogan oo saakal isugu wareersay deegaanka u dhow degmada Galdogab ee gobolka Midug ayaa sheegaya inuu jiro qasaare badan oo dhimasho ah oo dhinacyada dagaalamay isku geysteen iyadoo oo dagaalkaasi uu xariir la leeyahay dagaal maalmo ka hor isla aagaasi ku dhaxmaray dhinacyada dagaalamaya milishiyadka kala taabacsan labada qabaail ayaa isku adeegsanaya hub aad u culus sida ay ku soo waramayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka mana jirto ciidan ku baxay oo kala dhexgalay dhinacyada dagaalamaya dhaawacyo ayaa loo kala daabulay labada magaalo ee kala ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo magaalada Galdogob nabadon wali oo ka mid ah xubnaha dhaqanka ee ku sugan gobolka Mudug ayaa sheegaya maleeshiyaadka dagaalamaya ee kala taabacsan beelaha gobolka Mudug wada dega inay isku haystaan dhul daaqsameed baraagyo iyo sidoo kale aanooyin dilal hore u kala dhexmaray hase ahaatee aanay jirin wax gogol nabadeed oo rasmi ah oo markaa lagu heshiisiyay beelaha dagaalamaya waxa uu ugu baaqay maamulada Puntland iyo Galmudug oo dhinacyada ay ka soo kala jeedaan in si degdeg ah dagaalka ugu baxaan si loo joojiyo tirada dhimashada ee sii kordhaysa waxaan si naxariis leh aan uga codsanayaa oo dadnimo leh maamulada Puntland iyo Galmudug inay si sal mugeysa dadkaas ay xabad joojin kala dhex dhigaan oo ciidama kala dhex dhigaan daaxad laga yahay oo dhinacna ugu caqlinayn waayo dadka dhimanaya waa dalkoodii waa dadkoodii dadka isilaya waa dadkoodii hadday tahay culimada diinka odayaasha dhaqanka ciidamada bulshada rayidka dhammaan waa in dadka lagu baxaa oo la gacan qabtaa xabadda la joojiya oo dadka wala wadaada dumiska wadaadalka la isugu keeno haddaan taasu dhexan waxaan ugu soo la dallaan iyo dallaan iyo diinlaan baan ugu soo foolle aawa garaadyadii aawa shindaamadii ugaashyadii aawa aawa isibadii Puntland garaadyadii aawa dagaalkii dagaalkaas alla joojiyo waa yaa la fiirsan sidii dagaalkii laandheer oo kale loo joojiyo waxaan leeyahay dagaalkaas maanta la dhex isaago dadkaas gabada la dhex dhiga walaalaha wada dhasho gacmashi sheegana waa ay ka qabayaan laakiin waxaa loo soo mara in la yidhaahdo hebel hebel tagay baraakagooda adna hebel u tagay baraakagooda waa intaasaa la isku haystaa laakiin gacmashi sheegay siyaasadda Puntland Itoobiya Puntland usoo marta Soomaaliland usoo marta Galmudugna qayb ka mida usoo marta Iiraanna usoo marta intaasaa siyaasadda Itoobiya ayaa lagu ilaalinayaa waddanka Soomaaliya sida Maraykanku oo kiiya iyo uga ilaasho Soomaaliya arrimihiisa oo kale laga ilaalinaya ma jirto wax tallaabo ah oo ilaa iyo haatan ay qaadeen madaxda maamulka Galmudug iyo Puntland oo qusaya dagaalka xilligan ka soconaya gobolka Mudug ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah kaasi oo markii ugu horeysay u dhacay bilowgii toddobaadkan balse mar kale dhinacyadu ku dagaalamayaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Galdogob iyo Galkacyo madaxda Galmudug xilligan waxay ku mashquulsan yihiin xalinta beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Jaqsiil iyo Landheer ee dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud kuwaasi oo iska dilay in ka badan 60 ruux iyo tiro kale oo ku dhow 100 waxaana gogoshaasi ay taalaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug xubnaha maamulka Galmudug oo Shabeelle saakay qadka taleefanka kula xiriirtay ayaa qaarkood ka gaabsaday ka hadalka dagaalkan halka kuwa kaleba ay diideen inay ka jawaabaan wicitaanada abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada